ururka ka haya oo cadar ka dhigay magaalada Caynab ee gobolka Nizaraar masuuliyiin sarsare oo ka tirsan ururkani ka haya shacabka kala qayb galay ololahan taageerayaasha ururka ka ah oo ku labisan calanka ururkaasi ayaa waxa ugu dambeyn isugu yimaadeen xarunta guud ee ururku ku leeyahay magaalada Caynab waxaana bulshada halkaasi kala hadlay masuuliyiinta heer qaran iyo kuwa gobolka Cuqaal Xildhibaan la ka tusan golaha wakiilada waxayna masuuliyiinta dhammaantood mahadnaqeen taageerayaasha ururkani ka ah iyagoo ugu baaqay maalinta codka inay codkooda siiyaan urur siyaasadeedkani ka ah anigu hadalka waa furayaa un hadal badan odhan maayo sida aynu soo baxnay aynu cududeenna u muujinay maanta wayaanu maalinta 13ka noofembar la gaadhan oo codkeenna aynu u muujinaa u muuqdaa codka gobolka Saraari aad iyo aad nagu u mahadsan tihiin taageerayaasha ururka ka ah mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa taageerayaasha ururka ka ah waar soo ku codayn mayna saayn ugu soo baxday ugu codayn mayna ka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan shacabka reer Soomaaliland ee taageera ka meel ay joogaanba shacabka Soomaaliland oo dhan joogaad ka taageeraan halkan hambalyo iyo salaan uga gudbinaya aad ugu faraxsanahay in shacabka gobolka Saraar ay taageersan yihiin oo u codaynayaan oo soo saarayaan ururka ka oo xisbi u beddelayaan anigu ku hadlayaa afkii cuqaasha gobolka Saraar taageerayaasha ururka siyaasadeedka ka laba cod baynu haynaa labada cod waxaynu haynaa ururka siyaasadeedka ka oo guddoomiye ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ku xigeenkiisa codka labaadna waxaynu haynaa madaxweyne Ciro mar labaad ugu celinaya dadweynaha anigu waxaan ka mid ahaa cuqaashii sulaadiintii iyo waxgaradkii go'aankii lagaga dhawaaqay elef weyn goobjoogka ka ahaa ee ka shaqaynaysay dhammaan waxaan mar labaad ku wargelinayaa meesha la yidhaahdo Habar Jeclo sidii go'aanka halkaa loogaga dhawaaqay waxaa la rabaa inay sidii u fuliso dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ee degmada Caynaba oo maanta cududoodii iyo caqligoodii iyo dhaqaalahoodii iyo fartoodii mideeyay oo maanta madashan ku sugan waa idin mahadcelinaynaa hadaanu nahay gobolka Saraar hadaanu nahay degmada Oog hadaanu nahay reer Bari maanta waanu tashanay go'aan baanu qaadanay isbedeldaan baanu haysaan ahaa halkan waxaa fadhiya eges maayaro eges wasiiro eges baarlamaano eges balasaabo dhammaantood dadka halkaa fadhiya waxa qasbay oo ay daba socdaan idinka oo isbedel keenay idinka oo isbedel keenay ayay daba socdaan war soo sidaa maaha waalaygu tilmaamay halkaa marina saan waxaynu haray uru maalinta sanduuqa inaynu cududeen qaadneen sanduuqa ku hubsanno lagu kala harayaa waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ah ee dhammaan ka dabaaldegaya maanta oo afar iyo labaatan bisho tahay gobollada dalka dhammaan ka muujiyay isu soo baxooda waxaan leeyahay hambalyo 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 waan leeyahay dhammaantiin si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa taageerayaasha gobolka Saraar oo soo bandhigay cudud aan cidina hiigsan karin dalkan siduu ku socda sidoo lami kala jeeg kara maaha waa dhalinyarada mustaqbalka idin kale mustaqbalka inta odhanaysaa oo idinka codkii maanta caynaba yaalay horaal idinku dhabartiina eedeen maanta ayna calaashataan oo adin qalbayintaan wabahmidi taayna way iskuutisay caynabi maanta waxay sheegtay inay isbedelka diyaar u tahay caynabi maanta waa casaan casaankaasi wuxuu sheegayaa kulmiye khadka laga saaray waxaanu leenahay kulmiye waa bedel kulmiye waa bedel kulmiye waa bedel
ee mabda' uu ku dhisan ee mabda'a ku aasaasan ee aad ugu soo baxdeen barnaamijyada aad ku taageereysaan codka inaad siinaysaan ururka ka iyo madaxweyne ciiro aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa waxa tan mid la mid ah ay ka dhacday degmooyinka wadaamagoh iyo og iyadana maanta waxa ka dhacay banaanbaxa banaanbax la mid ah meelo kamid oo kale oo ka mid a gobolkana tan oo kalaa ka dhacday waxay muujinaysaa guusha soo socota ee isbeddelka siyaasadeed ee dalku u baahan yahay iyo guuldaradiina haysatay oo meesha ka sii baxaysa dadweynaha sharafta leh ee karaamada leh ee maanta soo buux dhaafiyey maydaanu taxriir aad iyo aad baad u mahadsan tihiin aad baa u sharfan tihiin aad baa u karaamaysan tihiin maanta waxaan ii ogolaataan inaan afkiinna ku salaamo inaan afkiinna ugu mahad celiyo dhammaan dadweynaha reer somalilan min daraf ilaa daraf gobollada kala duwan gobolka awdal gobolka salal caasimadda hargeysa caasimadda saaxil ee berbera magaalada burco caasimadda labaad gobolka cagaaran ee ceerigaabo iyo ogolaada inaan afkiinna ugu mahad celiyo urka kaah wuu guulaystay saacaddaa laga bilaabo waa xisbi qaran codkii uunbaa inoo dhiman inaad sanaadiiqda ku gurtaan kaadhadhka soo dhowaysta waa safiyo aadan idila safiyo gobdaaq telefishinka caalamiga ee codka bariga afrika magaalada caynaba maasha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban